xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay saraakiil u goostay maamulkaasi Puntland oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Soomaaliland waxaana xukuumadu sheegtay in saraakiisha iyo ciidamada ka goostay Soomaaliland maxkamad la soo taagi doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland oo arintaasii warbaahinta ugu warbixiyay ayaa waxa wariyay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland kamid ahayn waxaan fariin halkan uga diraya ciidamadii ka goostay jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka baxay in ay noqdeen niman ka soo jeestay dowladoodii dowladdumis noqdeen laguna maxkamadeynayo wixii maanta ka dambeeyay ee kiiskoogii aanba garnaqsigoogii ka bilaabmi doono insha Allah aan u gudbin doono maxkamadda darajada koowaad ee gobolada bare haweeyaan waxaad aragtay tuu berina halkan galo ayuu haddana maalinta dambe halkan imanaya maanta uu yimaado ayaa wixii xukun halkan ka soo baxa nooc doona oo ahaade ayaa lagu xukumi doonaa laguna dhaqmi doonaa haduu leedahay wasiir ma jirtaa amar ka xukumad ahaan aad bixiseen amba cid ahaan oo ku aadan in la weeraro degmada Badhan sida ay ku doodayaan Badhan maxaa loo weerarayaa Badhan Soomaaliland bay ka mid tahay in amnigeeda lasuga mooyaane oo ciidanku meel walba uu joogaa hagiisadaa buu joogaa kuwa talisadiisi kule inuu tago meel kasta oo Soomaaliland ay tahay xad kasta iyo dhul kasta ay leedahay Soomaaliland utaliya ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland amba ciidan qaran ahaado amba ahaado ciidanka isluubta ahaado amba ciidanka badda ahaado amba ciidanka booliska ahaado dhammaan ciidamada kala duwan Soomaaliland meel ka xaraama oo Soomaaliland ma jirto meel ay Soomaaliland leedahay meel kuma xad gudbeyno meel kasta oo Soomaaliland leedahay meel way ka tihi karaan intii alle intii hawsha u dhacday iyo wixii soo dhacaba dhibaatadaas sameeyaba markasta wax dambo sidaa u dhici doono iska soo geli doona ma jirto midow mid maxkamad darajada koowaad oo xukumeena waayo nin qaradumisa waayo nimankani darajada madaxweyne ku fadhiya nin gaashaan la dhaxa waxa macnaheedu waxa weeyaan shan jeer ba ayuu waa shan jeer u digreeyay madaxweynaha ciyaar maaha garbiisa waxaa saarnaa qiimihii iyo karamkii Soomaaliland laakiin uu dunyay waxaana lagula xisaabtamayaa wixii uu sharci ka qabo horta wax walba waxa ka horreeya amnigii markuu qofku amnigii helo ayuu tukan karaa cibaadaysan karaa guursan karaa noloshii caadigeeda markaasuu samayn karaa laakiin haddaan qofku amni iyo masaajidkii aanu geli karin usleyda aana lagu dili oo dhibaataa lagugu samayn oo amniga aanu haysan hay-addu waxay u tari kartaa maxay noqonaysaa waxa weeyaan wixii ciidan kasta oo waxa weeyaan la isweydaarsanayo amba la cafinayo mar walba dagaalka wax walba uu ka iman karaa waxay hayaanna waa laga rabaa anagu haddaan nahay Soomaaliland hay-adaha internationalka amba CRC haddii aan lahayd waxaan ogol lahay inaan u qabsoono waxay wadaan nimanka Soomaaliya kasoo jeeda inaan waxa weeyaan dhibaatooda naga daayaan oo dhulkayga aan mar walba aan xadidnaa rabnaa cafiska anagu waxaan ugu talagalnay si wada noolaashii caadiga u socdo oo noloshii caadiga u socoto inaan caalamka tusno inaan nagu dhibaato wadin iyagana waa laga rabaa wax alla wixii ay hayaan ay keenaan xamse jaamic xuseen xamse uu star tv hargeysa